Maxaa sababa sanboorka? Sanboor waa nooc ka mid ah xasaasiyadaha, waxaa sababa xasaasiyad kiciye aan inta badan dhib u lahayn jirka. Sanboorku waa falcelin aan caadi ahayn oo uu jirka la sameeyo walxa aan dhibaato u ku hayn jirka. Manka ayaa ah xasaasiyad kiciyaha ugu badan ee sababa sanboorka. Maxaa sababa sanboor? Marka jirkaaga uu la sameeya xiriir xasaasiyad kiciye, jirku wuxuu soo daayaa maado la yiraahdo histamine oo ah kiimiko ka mid ah kuwa difaaca jirka uu isticmaalo. Kiimikadan waxay sababaysaa astaamaha sanboorka lagu garto. Xasaasiyad kiciyaasha waxaa ka mid ah cawska, busta, dhogorta xoolaha, calyada bisada, caaryada. Inta lagu guda jiro xilliyada qaar ee sanadka, waxaa laga yaabaa in uu bato sanboorka sida xilliga qaboobaha iyo guga. Astaamaha sanboorka. Astaamaha iyo calaamadaha caanka ah ee lagu yaqaano sanboorka waxaa ka mid ah hindhiso, san xiran, san dareer, san cuncun, qufac, cunno cuncun, indho cuncun, ilin dareer, madax xanuun badan, daal. Inta badan waxaa la dareema kuwo ka mid ah astaamaha kor ku xusan isla marka uu jirka la kulmo xasaasiyad kiciyaal. Calaamadaha qaar sida madax xanuun soo noqnoqda ama daal waxaa la dareemaa marka uu jirka marar badan la kulmo xasaasiyad kiciye. Qandho ma ahan astaan lala xiriiriyo sanboorka. La hadal dhakhtar haddii astaamaha sanboorka aysan hagaagin toddobaadyo gudahood. Halista in sanboor uu yimaado. Xasaasiyad waxay saameyn kartaa qof walbo, hase yeeshee waxaa u nugul inuu ku dhaco qof tolkiisa ay qabaan xasaasiyado. Waxyaabaha kale ee kicin kara ama kaaga dari kara sanboorka waxaa ka mid ah sigaar cabid, kiimikooyinka qaar, jawiga qabow, hoor, dabayl, hawo wasakhaysan, barafuuno, cataro. Dawooyinka sanboorka waxaa loo daweeyaa qaabab kala duwan sida dawooyinka loo yaqaano antihistamin, dawooyinka fura sanka, dawooyinka lagu buufiyo sanka. Fadlan la tasho dhakhtar inta aadan bilaabin qaadashada dawo. Sidee looga hortagaa xasaasiyadaha? Sida ugu wanaagsan ee looga hortago inay soo baxaan astaamaha xasaasiyadda waa inaad maaraysaa inta uusan jirkaaga u jawaab celinin si xun.